طبعا طبعا انا وانا da ama yani ben kısa jokten hat kusurdu ve tembrem ki fanki yusugan tuatu da vat ki bamar adi gabaratin in an idi suba hiyo hat sa kala socotaan telefishin qaranka soomaaliyeed iyadoo dadka kale inaga dhegaysanayaan radio muqdisho barnaamijka todobaadkan waxaa marti ugu ah wiil aad u daayar hal abuurna ah kana mid ah hal abuurada soomaaliyeed golaha ugaanada ayuuna ka tirsan yahay waxaana lagu magacaabaa carays ururka kaashe balse magaciisa saxda ah waa cabdinaafac maxamuud cismaan barnaamijka fanka iyo suugaanta ayuu marti ku yahay ee warbaahinta qaranka marka hore asaga ayaan soo dhaweyn doonaa kadibna waxaynu arki doonaa hal abuurada uu inta badan kaga midaysan yahay hal abuurada soomaaliyeed soo dhow waa tahay inta aanu barnaamijka guda gelin marka hore waxaan jeclaan lahay hal abuurka mid ka mid ah maansadiisa inaan soo qabto waxaan soo qaban lahay maansooyinkaaga mid ka mid ah god kale ada godka saarka bay ku socotay waxay ka hadlaysaa dhaqanka gabayad inta badan anugu waxaan ka yar maaragtay kusalayaa ama bulshada inta badan ka hadal darma xagga dhaqanka marka waxaa jirta meelo badan oo goldaroolooyin badan oo ii muuqday markaa waana isiri shuu dhaqanku meelaha maaragta laga saameeyey waa halkan waan kusoo macnaha kusoo bandhigay iyo waxyaalo dabar go-ayo macnaha aan muujinayay walaa waxaa jirtaa marka aan leeyahay soomaalida yani waxaasay lahayd baa waxyaalihii baan tilmaamayaa oo hore oo macnaha lasoo maray ma garanaysaa adu maansada dhexeeda ayaad macnaha kala bixi doontay wuxuu yidhi waxaan gabay dhaahiyoon ku dheeraystoon murtida dhawaaqeeda un hayaba dhowaanahan way iska xiray haddaanse u dhaarsanahay adduunyadu waa dhammaan dhibkeedii faraha dhaaf dhiiddii bay taagan tahay malaha dhaydkeedii iyo waxaa dhacay taargadkiiye sooyaalka dhignaan jiriyo waxaan dhaxal hore lahayn haddaan dhowr eray ka dhaho soomaali dhur bay lahayd hidiya dhaqan bay lahayd dhammaan xeer bay lahayd dastuur dhigan bay lahayd la dheeg marin bay lahayd halyay dhididay lahayd dhiig loo kacayay lahayd wanaagga dhisay lahayd ku dhiirada bay lahayd dab ay ka tahay lahayd dhabeel dumar bay lahayd dhashoo korisay lahayd dhistoo unugtay lahayd dhaqadoo tabacday lahayd dhexda u xiratay lahayd ku dhaadatabay lahayd waxgarad dhamacay lahayd xaajada dhuuxay lahayd dameeyo gartay lahayd shuruuda dhigay lahayd xumaha dhumiyay lahayd bukaanka dhayay lahayd dhintaha aasay lahayd dhaawaca booqday lahayd dowlada u dhigmay lahayd hanti aan dhumin bay lahayd dheehada geel bay lahayd mag lagu dhiibay lahayd sidkaha dhalay bay lahayd karuur la dhamay lahayd dhitada la lulay lahayd karuur la dhamay lahayd litiyo qorog bay lahayd xigaal dhalan dhoolayo o dhudheer inta kaaga yimid dubiya soo maray raad dhaqsa la siiyay lahayd haddii cadow kaa dhaco gelowgu dhiilaabo oo warmaha laysdhaafsado dhiiliya ay tahay colaad fardihii lagu dhicin jiriyo baroor dhagafiiqan iyo dhammaysano maydan iyo dheereeyaha qaajih iyo dhamow xamar dhiirin iyo geenyo u dhigantay lahayd lo'dhay wacan bay lahayd diin iyo giir bay lahayd litada la lulay lahayd garoor la dhamay lahayd dhab loo jeceliyay lahayd dhib yaro ari bay lahayd dhaqmoo tabcamay lahayd tirooyin dhaafay lahayd sikada loo dhaado oo la dhiibi ogyay lahayd haddeerse dhantaalka galay dhibkuu nagu reebay weli dhutiima nagu harto intaan dhigay jaalkayow dhawaaqana aan ku idhi dhammaad bay taagan yihiin dadkiina ma dhaagayaan dhammaantood waa hurdaan dhallintaan eegi jiray wanaagga ka dhowri jiray barkood waa dhoohan yihiin dhanxiirba dhanxiir ku dayay wuxuu dhumin karana dhumin intaasina waa dhacley dhambaal iyo waa waraaq dhigaal iyo waa xusuus dhallinta eegaya waktiga dhagaysanaya maqliya dhallaanka la korinayaiyo midkaan dhallan in iman intaba dhaxal bay u tahay haddana dhinacyo kale dhibkaan soo wada marniyo wixii dhacay eena helay markaan dhuuxooda iyo gunkooda u dhaadhac iri dhabnaan ugu sii holladay waxaan helay dhowrkan meel inay dhaxantubaa ka timid haddaan kuusii dhex galo dhibaato waxay ka timid hidiya dhaqankii la xuur wanaaggii layska dhaaf naxliga loo dhega nuglaa waxaan dhici karin la yeel markii gabaygii la dhigay murtida dhuuxiyo lahayd dhudiya miisaanka wacan dhaantiyo hees lagu bedelay dhibaato waxay ka timid hablihii dhabankiyo lahaa dhisnaantiyo jooga dheer afkuna dhuxusha u ekaa dhexduna madagtay ahayd barkood dheeha iska qaad wejiga dhooqa iska saar bilaayana laysku dhoob dhibaato waxay ka timid raggii lagu dhaadan jiray hidaha dhooldhoolin jiray dhaqanka ilaalin jiray barkood dhiida iska xire surweelada laysku dhuub sinaha hoos looga dhigay intuu dhaca laysku celi timaha dheel lagu sameeyey dhafoorada layska xiir intaasare dhowr la reeb dhakoobsiga diiq la mood
dhibaato waxay ka timid haasaawihii dhowr sanaa habeenkii la dheelman jiray dhul dheer loo aadi jiray dhiraha loo jiiri jiray dadkoo badi dhinac u yaal warka hoos loo dhigiya mahmaha dhumucliya ammaan murtida lagu dheehi jiray haddeer hadal aan dhigmayn badina dhalanteeda iyo biyahan kaa dheehday iyo dhoolay waa ku dhintay dhamow isma dhaafna nuqay hadhowtina lagu dhukaan dhibaato waxay ka timid dhalintii soomaaliyeed dhulkooda u heelanaa xumaanta ka dhiidhin jiray wanaagga ku dhiiran jiray nacab ka dharbaaxi jiray haddeer way dhalan rugmiin shisheeyaa soo dhex galay kacoo dhoofana ku yidhi dhallaankii iyo cista iyo iskuullada kuwa dhigtay dugsiga sare kaan dhammayn dhaqaaq baa lagu sixiro qurbaha lagu wada dhammaa dhibaatana lagala kulan intaasina waa dhalay dhambaal iyo waa waraaq dhigaal iyo waa xusuus dhalinta eeg iyo waktiga dhegaysanaya maqliya dhallaanka la korinaya midkan dhalanayn imaan intaba dhaxal bay u tahay haddana dhinacyo kale soomaalay dhagaal eey dad dhaqankii laga lunsho dugaag iyo dhidirka iyo dhurwaayada lagu maslaama dhaagaan hadalladee waxaan sugaan dhidbiyo waxaan geeraa radhigay ammaan dheerayn hayiya dhawaaq iyo waanadii dhegtiinnu haddaysa maqal ma dhagaxiya buurihiiyo dhirtiiyo geedaha bixiya dhadhaa baan la hadlayaa caqliga dhiiranaha iyo dareenka dhammaysgeliyo qofkii dhimir laa ilaan ka dhowrsada caadaha midkii dhoohanay ma oga dhudduu maray waalidkeen midnimaday noo dhiseen dhuuxooda usoo shubeen dhiiggooda usoo horeen habeenka u dheelmadeen dharaagtii u rooreyeen halkaan daba dhigan lahayn dhammaanteen kici lahayn dhammaystirleen xornimo miyaan ka dhaqaajinaa dhulkeennu hadduu burburay dhirtiisa haddii la jaray hadduu kala galay dhuntaal halkaan dhisalayn annagu miyaan dhoofnay kurteen halkaan dhigan layn duruus dheef iyo noo noqo waxqabad afkeennu ku dheehan yahay hiddiya dhaqankii ku laran hadhowtana dhexalka gala miyaan hadal dhagara iyo dhawaaqa afkaa qala dhallaanka ku abaabinaa bulshadu waa dhagala yihiin halkaan ka dhaliilayiyo halkii iga dhuganayaan dhabgu u kala durugsantee dhexdeenna maxaa ku go'an maxaa dhaankan rariya midkay dheelmaan iyagu dhabbaha weydaariyo dhinawdiya ceel cadbiya u kala dheereeya hawd dhawaaqaan oranayiyo dhegtoodaa maqalka daran maxaa kala dhowrayo warkayga cidlada ku dhura dhiilowada qubata iyo caanaha dhaydee rugmada dib baa dhuunigii ka hara dhaqsaba loo caymiyaa waxaase ka dhigan middaa ammaan dhahayaa haddaba wixii dhacay waa dhaceen wixii dhacayaase daran midnimo duul dhiiran oo u dhiidhinayay rabtaa dhulkuna jiil dhowrayoo dhuuxa u shurayuu rabaa dadkuna dhaqan toosan iyo dhugmiya garashuu rabaa afkuna ruux dhihi kariyo dhawaaq saxabuu rabaa waxaanse ku dhaafayaa dhambaalkana aan ku xiray abwaankii dhudaha gabay dhammeeyee tirin jiriya salaam baa horay u dhahay xaajada aada dhowrataa dhashaada unbay sugtaa warkuna waa iga dhan yahay waa tahay aada amaadsan tahay wuxuu ahaa mid ka mid ah halabuurada soomaaliyeed gaar ahaana ku magacdheer careys urur kaarsha oo barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadka marti ku ah qaybtii suugaantana si aada marti uu siya mid ka mid ah halabuuradiisa ayuu nala wadaagayay waana maansadii dhambaal dib haddaan ugu soo laabtay intaynu su-aalaha barnaamijka aan ugu talagalay aan u gudagalay dhambaal waxaad inta badan ka hadlaysay habka dhaqamadii dadkii hore lahaayeen iyo dadka hadda dhaqamada ay lasoo baxeen dhalin ahaan goormeed aragtay goormeedna istiray ka tiri dhambaal ama sheeg maansadi markaan arkay iyo markaan masaa ka tiri labay kalataa markaan arkay intaa soo noolaada waa arkay inta soo noolaada caqabadna haysata ahayd dad dab usii egtana marba marka ka dambaysa way soo badanayaan ciladuhu oo yani waxaa xagga casriga iyo magaalka yaan kusoo magaranaysaa aad noo soo magaranaysaa soomaalidu aad ugu badata magaranaysaa markaan arkay wallahi ma qiyaasi karo markaas xilligaasaan arkay ma dhihi karo intaas macnaha arkayniba ahayd laakiin masadan gabayo badano macnaha anigu maadaama sugaamo badan baan ka tirtirin jiray marka dambena maasadaa dhambaal baan siri horbal maaragtay aru dhambaal maasadi ha tiri ismaan lahayn lakin wax ka tiri maa siri dabadna maasadaa bay noqotay dhambaal mar baan isr gabdhigii magaadka marsan ayuu ku kaartay mar hadduu yiri waxaan lahayn geeyo dheeeynu qurxan waxaa jira gabdhaha keliya horta kamaan hadlin hablaha iyo ragga baan ka hadlay haddaa hablaha keliya ka hadlaana waxay ahaan lahayd yani magaranaysaa nin hablaha usoo qasdi maan ahay inaan ku hadlo lakin dab inaan dhaqanka un waxyaali medical drolinka muujiyo unbay ahayd mugti marka hablihii iyana wixii aan ka layi inkastoo waxyaalo badan aan garanaysaa hadda aan garanaysaa ismasadu meelahaas uu ka hadashay ya inta yarba wa laysku haystaa raggana sidoo kale xataa hasaawihii beriga hore loo dheelman jiray inta magaranaysaa habeenka gucdura inta loo dheelmado qodax iyo bahal iyo magaranaysaa waddan jidleer iyo inkasta lasii maro markaa kabacdi loo tegi jiray haddana hadalka murtida lagu wada hadli jiray ya intiba malahan sidoo kale iyadana waan ka hadlay magaranaysaa iyadana kaga hadlay
dadkanaga jira maagtay iyo juuco qabyaaladihii jeefa jubtii beelihii iyo jimirici mooyaane jawi nabada iyo dowladnimo looma jeelqabo ha yeeshee jabkaa inay helay iyo jilicsanaanteeda ha yeeshee jabkaa inay helay iyo jilicsanaanteenna jugta ina ku raagtiya sidaan ula janjeerownay markii aan jaleecada qalbiga way jiranaya jilka dhexe hamiinkii intaan jiifka qaban waayo jaljaleecsi dabeedii intaan jimicsadoo tooso jirdihii anoon buurta iyo garan ahayn jeexa jidka iyo anoon kale aqoon jirayga soo oodan jiqda kaynta oodiyo waxaan dhiraha jiiraaba jirraq halisa jawdheer wax mudo jiirin iyo qaydir jinow xagad la joofal iyo qurac jiica ganihiisa jabadkiiyo galoolada waxaan jaanta mariyaaba jeenig iyo lowgiyo waxaan jilibka saaraaba waxay jawdu iyo dhamadfacu ugu jibaadaaba waxaan jaw idhaahdeen xanaaq jiridha codaad carada igu jeefalan waxay igu jagoogtaaba waxaan jib carada igu jeefalan waxay igu jagoogtaaba waxaan jiifka diiday ha waxaan jiifka diiday hurdadu iga jarnaataaba waxaan jiibta iyo maasada iyo gabay jamleeyaaba waxaan jeneraalo leelka dhexe jaarka kiciyaab jeneraalo beenahay waxay jagada raadshaanba hadba jeebka kii buuxsada wuxuu ka jeestaaba hadba jaad nin loo gaday wuxuu naga jiraystaaba jaajuus wuxuu nagu noqdo jaqanti beeraaba jilaafad wuxuu nagogloo naga jagsiiyaaba jidka nabadda loo maro wuxuu jabis ku gooyaaba wuxuu jirarka roobka iyo nimcada naga jawaafaaba dhul abaar la jawrlay wuxuu nagu jaheeyaaba dhul abaar la jawray wuxuu nagu jaheeyaaba ka jindhade wanaaggii xumana jaanta loo geliye iyagaa jawaafana marbaa jaani soo maraye qarankaa la jiijiidayo lagu jabaadaayo wixii jahasho loo maray haddaan jiinka ku caddeeyo wuxuu cadowgu jiideenna iyo guriga jiifaaba wuxuu cadowgu jiideenna iyo guriga jiifaaba wuxuu jiray mid seexiya faas nala dul joogaaba ilaa isku bashaalaya mugti afka wuxuu jinjiirsho sigaar nagu dul jiidaaba jees jees warmaha jaan wuxuu nagu jugeeyaaba jirka wuxuu amley iyo rasaas nagaga jeexaaba sida jirka wuxuu amley iyo rasaas nagaga jeexaaba wuxuu nagu jageeyo xargaha nagu jafaalshaaba sida geenyo jeedalan waxaan jaraha yeelnaaba joodar isidiisii wuxuu nagu dul jiifaaba jactad ogadeenna ah waxaan jilicsanaanaaba jarmaadada aroortii waxaan taagsi jirinaaba waxaan jaanta saantiiyo kabtiiyo jaqafta dhowraaba jugaha qabowga ah waxaan jiridhicoonaaba nimankii sidaa noo jirdilaynana jajuubayay mar unbay jihaadkii la galay jagac yidhaahdeen mar unbay jabeen oo wadnaha looga joogsaday waxay naga jaqeen iyo waxay naga jiraysteenba mar unbay jisayntii heleen lagana jaasiyey ha yeeshee jabkii soo ceshada jeerkii dabadii haddunbayna jeeqaaqayaan jeego usyadu jirab iyo waxay nala rabaan jawrarkii shalay jirab iyo waxay nala rabaan jawrarkii shalay jidka nimanka soo galay haddaan jooga dhihi weyno jabadkeenna gaalada haddaan joog ka dhihi weyno haddaan jixinjixlaa waxaan cunay deenka jabin weyno jilbiskii abeesada haddaan jaanta marin weyno jirjirroolayaashiiyo haddaan jeerta dili weyno soomaali waa kala jabto juurfal baa dhacaye jiilkeenna soo kacay haddaan jees ka dhigi weyno wala jiif dambeetiyo wanaagnooma sii jiro wala jiif dambeeto iyo wanaagnooma sii jiro ee jirjirkaa carbeed iyo ilaa jaynihii iyo ruushka jarmalkiiyo maraykanka iyo jiliflihii kenya haddunbay su-aal jaban jawaab nooga sugayaane haddaan jaanis lama baylashay jooga dhihi weyno wala jiif dambeetiyo wanaagnooma sii jiro jirjirkaa hargeysiiyo intii xamar ka soo jeeda jabuutiiyo jigjiga iyo ilaa jabadadaa koonfur haddaan la isku soo jabin haddaan la isku soo jiidin oon lagu jameecayn xornimo jilibka loo aasay oo aan shantoo wada jirtaa meel u wada jeesan wala jiif dambeetiya wanaagnooma sii jiro waxbase gabagu iyo ila jabsana waxaan ku soo joojiyey jacaylkaa kursiga loo qabayay xiisihii iyo jeelka jeneraal ku sheeg iyo haddii jagada loo waashay oon ciduna jeedaalinayn jilicsanaanteenna hadba jaad ninkii loo gadaa ha igu joogsado jajabkii helayaba markaa haysi soo jaro sodon jeeblayaasha iyo musuqa ha isjibaaxeen ha jaqeen ha jiiteen bulshada hana jallaabteen jaad ruuxi muujina si fudud joog ha loo dhaho inta ay jilkaa tahay anuu jabay hankaygiiye jabaqdan maqlayaana way ila janjeertahaye jiheeyaha wareersanay cidluujaaha noo suraye jawi farax lalaga quusay iyo jawhar qarameede jarkan laga dhacaayo iyo haddaan jiirta laga leexan oo aan jihada loo socdaa jirin ahayn qayrka jid kastoon maraynaa hadduu jaam ka bixi waayo jabayaiyo mooya hadday nabadu jaan guurto had kastoo la joogaba haddii laysku jixinaayo dhegnaan jalaqna oosiin markaan jiirta marinayno iska jaho murtina jeedi iyo jalalaad mooyaane afkoon juuqda gabin iyo anoon laga jarin ruuxda marna gabay inaan joojiyaa jiinka kuma tal jawhar qarameed kaasu ah jawaahara qarameed wax badanaa kole uga hadashay dadkana markii qiirada wadaninimo si su-un baa looga kartaa waataa carays waxaan rabaa in aad wax nooga sharaxdo goortaad isku aragta hal abuurnimada iyo waqtigii aad isku dhex aragtay alla ilaahay hal abuurnimadan kaa dhex buuxaysa mar un dadka u bandhigaa istiray
waxaad fuli aragtay. Wallaahi markaan isu arkay de wuxuu hebe ilaahay bixiyo qofkan waa qof waxna wuu ku dhashaa waxa soo bar manaa barbaarintiisa horeba wuu kusoo aa magaranaysaa waa sugeynta marka anu xilli gaara igu soo degtay garan maayo mali jinbe sanmalaleyo laakiin waxaa jirtay markii horeeto aan yaraaba waxaan iska yaray erayo iyo magaranaysaa sugeynta horta waan jeclahay aad baan sugeynta u jeclahay agwaaninta iyo aad baan taageeri jiray saasaa sugeynta ugu dhex jiray marka waxaa kano macnaha mid gabayadiisi oo kale oranaya meel qaldan oo kale inta ku arkaa mi hadduu saa dhihi lahaa anu ereygii macnaha saaraya iyo anigoo wax erey erey samaysanaya saasaan ku arkay saan uwadeedu marka dambe gabay hadda meel laga sheegi karo waxay igu horreysay allah naxariista aabahay baa dhintay hadda ka horteed weliba haddaan wax yar sii sharaxo reer miyi baan ahayn meel baan ka guurnay marka xoolihii baan roob raacinay marka xagaa ba-anna waa lasoo maray xooluhu yaruu raaqayay marka aabe allah naxariista wuxuu joogay meelo bubud meelahaasuu joogay marka wuxuu yidhi waxaan cidi baan rarnay markaasuu yidhi xoolaha aan soconayn oo doonka ka taga hooyo iyo gabar ku reeba idinkuna cidda rara markaas inta kala wada anigaa soo maraya iyagano gaari baan soo wadanayaa gaarigan soo saaraya dabeedna ciddi baan rarnay sidii baan hooyo iyo gabar baan isaga tagnay anteerada waan ka baxnay marka meelo anteera lahayn baan u baxnay xaggii roobka da-ay markaan meeshii tagnay baa markaa ilan aabbana allah naxariistay markuu baabuur buntu kariistay oo raashin saartay oo rabo inuu arigii soo maray doonka ahaa iyo hooyo baa kii wuxuu yidhi darawalka ahaa war jaadkiiba yimid jaad baan soo qabsanayaa bahalka layihahdo siira magaranaysaa waxyar sii gaariha sii taagnay ahaa aabigii talaal busaa hoos fadhiistay intuu weysaystay saa markuu isbiyoni arya wadnaha xanuunaya soo manaha iyo arkeen markaasaa layihahay maxaa isla markiiba dhinac uu fananay baa isla markiiba dhinac uu fananay waa de lasoo qabtay yaasiin kale lagaala meesha naftiisa ba nafta kaga baxay anigi marka xagga aan tara la-aanta markaan tagnay baa wiil soo telefon meel anteerala intuu isla taagay buu hooyo soo wacay ilaa in anteera ku jirtay markaasuu yidhi hooyo aaba ma idinka daba yimi ilaa hooyar anteeradii ku jirto waa loo soo sheegay aaba inu dhintay markaasay tiri waraaba waa dhintaa la yidhi markaasu ya waraaba waa dhintaa la yidhi soo wuxuuna soo galay waraaba waa dhintaa haba waa dhintaa waa soo berdedsan oo garanaysaa si aha adutood marka dhacday gaarigii wuu soo tegay arigii uu soo qaaday dabeedna ari duugaha xoolihii duugta ahaa baa lagu qaaday gaarigi uu raashinka saartay aabe uu rabi inu soo kaxaysa isagu duugtiisa baa lagu qaaday ilaa markiis marka waxaa lagu yidhi waar carayshow ragga ana u yaraa markaas ma garanaysaa waxaa la yidhi war nin cidd way ooman tahay ciddana u dhaami xoolahana ood annaguna waa tegayna meydkan aadaynaa sida baan yeelay dhaankii baan aroreeyey xoolihii baan haddana ooday haweenkii baan soo tegay marka qabrigii baan imid meydkaa iyadoo shala la aastay baan imid subaxii dambe marka waan imid meesha qur-aan baan ku akriyay waan duceeyey saan wixii u akrinayay baan gabay ugu soo asiray maad gabay ugu dacaysa marka waxbaan kaas xasuustaa laba gabay yar yar bay ahaayeen adduunyada dhalaalkeedu waa dhowr cesho qura mid markaad dhaweysaba mid baa jarata dhaadkii mid markaad dhaweysaba mid baa jarata dhaadkiie malag dhuunta gooya mid naba dhaafin baa jira ee malag dhuunta gooya oon mid naba dhaafin baa jira ee qof kastaa wuxuu dhaqay dhaqsaa laga dhex saaraaye marna soo dhammayn waa adduun in u dhaqaqa haddaad dhimatay aabow haddii dhooba lagu saaray dhulka cidima dhaaftay haddii dhinac lagu seexshay ku dhunkada malaa'iguhu oo dhowrsanaan mudo su-aalaha dhabta iyo xujadu kuma dhibteeyaan adigoon ku dheeraan fudayd lagugu dhaafsiiyey dhulkiiyo ciiddu labadaada dhinac dhaba ma riixaan dhulkiiyo ciiddu labadaada dhinac dhaba ma riixaane intay kugula dhuujaan awood kuguma dhuubaanaha ka dhigay ilaahay midaan dhimanin weeyaane dhudhun iyo wax sii dhaafa iyo weliba dheeraad kuwa dunida dheela ee qabriga lagu dhibaateeyo bahallada dhammaystaa micida kuguma dhaabaan dhalandhool ha arag oo rabbigay kuma dhibaateeyo dhalandhool ha arag oo rabbigay kuma dhibaateeyo marka uu qiyaamuhu dhaco uunku wada dhoobto qorax soo dhawaataa jirtiya dhamac la yaab weyne rabbi laama dhaadheer shamsada kaaga wada dhee ha ka dhicin siraadkii dhabaha waa dhud iyo liil ha ka dhicin siraadkii dhabaha waa dhud iyo liile ha ka dhicin siraadkii dhabaha waa dhud ha ka dhicin siraadkii dhabaha waa dhud iyo liile dhalandhool ha arag oo rabbigay kuma dhibaateeyo dhamac iyo koyl iyo ha arag dhuxulo naareede dhadhankii firdowsiya jannada lagugu dheere midaan dhiman ilaahay midaan midaan dhicin
ilaahay midaan dhimanin weeyaane midaan dhuminin weeyaan baryada lala dhawaaqaaye dhimbilaha cilaadti adiga haydin kala dhowro gabagaagaba yaro gaara buu ahaa haraasada ka xasuustaa gabay kala jiray isna markii isna yaro isagoo kale aho isla markii raaciyo muslimka iyo gaalada muhdiga ama maraykanka midow iyo caddaan labada midab ama samaarinka marxuun iyo wax meydiya maliil ama sameelyaalka nin qur-aanka meeshiya ninkii laga madoobeeyey nin mardaadinayay ninkii murugga saamaysay sheekh maracad mooryaan dad cunamoodka iyo noolka afmiishaadka maadeeye iyo ahli goobeedka marti ruuxle madaxweyne iyo mumin iyo jaahil adduunyadan madow iyo caddaanala ku maaweelshay mugdi iyo ilaysna la ku yiri mahad ku noolaada ee maalal iyo liil tartiib lagu musheexayo midaan aragnay midaan maqalnay iyo midaan la soo gaarin wixii maanta joogiyo waxaan soo marno hore wixii mool ku jira iyo wuxuu muuqda aragoodu meel kastoo ay joogaan baa magan ilaahay rabbi baana maamulahayo magan gelaynaa rabbi baa mas-uul naga oh naga maqnaanayn allahayo macbuudow adaa mahad leh oo weyne allahayo macbuudow adaa maha ilaahaha allahayo macbuudow adaa mahad leh oo weyne ifkan muuqa weyn iyo adaa ifkan muuqa weyn iyo adaa miisay aakhiro mana jira wax kula maamulaamuran la-aantii adaa maxamed soo saaray iyo diin macaan badan sal allahu calayh wasalam adigaa mashaa'ikh bariyay mu'miniintaba muslimiintu awgaa ayaa loo mintidayaaye allahayo adaa maalikihi muuji ducadayda allahayo murdudaha ka dhigin ku muraadsadaye muhiimkeeda meeshaan la rabo mar ilaahow allow aabba malag baa diriya lama gafaan mood mana jiro qof maadanahayo malagu seega isagana ka miftay qabriga lagu dulmeegaar wuxuu maal adduun kala tegana maracad weeyaan allahayo miciinkaagu waa lagama maarmaane mugdi iyo allahayo ka dhowr meel madow badan allow mici abeysiga ka qabo bala masuubaa allow maahiye naar xageen marir cadaabeed allahayo mataan ha uga dhigin duul munaafaqahe allahayo makaan uga agyeel maxamedkaagii sal allahu calayh wasalam halaasan ka garanaya labada gabo yararka markaasaan u gabaya aan tiriyo hadda meel lasoo bandhigi karo gabayaas igu horreeyey kabacdina waa ahaan iska magaran sidii baa sudhex gabo sugaan golaha agoonnada mar dhexaan kusoo biilay aad may fogeyn hadda rab 2000 meelahaasan ahayd oo maranaya bishii ma xasuusta laakiin markaas adu aha golaha ka mid noqdaan markii aad golaha ka mid noqoto golaha waxaa ka tirsan agwaaniin waaweyn oo magac iyo miisaan kula soomaalida maxaad ka barantay maxayse aqoon ahaan kugu soo kordhiyeen wax weyn bay usoo kordhiyeen wax weyn baa ka bartay agwaaniintu waa dadka wax laga baranaya horta agwaaniintu waa dadka wax laga baranaya goyihii haddaad u timid agwaanina adaa wax ka barata wax ka faa'iido dee maarata waa muhiim marka wallahi hadda wax gaaro aan farta ku fiiqayo wax gaaro farta ku fiiqa maya laakiin wax weyn baan ka faa'iday wayna ku mahadsan yihiin sida macnaha ay marka hore nagu soo dhaweeyeen ayagoona maganasa golaha si wanaagsan waata haddii lagu yiraahdo waa maxay sugaan maxaad ku jawaabi sugaan sugaan wax badan baa ku jawaabi laha jawaab bal naga si sugaantu maxay tahay horta sugaanta marka la yihahdo sugaanyahan baad maqlaysaa qof baa gabayaya ama heesaya ama baraanburaya dadna xoolo lah waa sugaanyaha sugaantuna shuruudo badan bay leedahay waxaa jira horta sugaanta marka la qeexayo waxaa iyaguna sidoo kale abwaanka oo kale baa arkaysa iyanu meelo usaan ahayn iyada loo egsan yahay halabuurka xataa ay waxaas oo dhan horta mara koowaadda afkeenna wuxuu kala baxaa baa la yihahdaa laba waxaa la yihahdaa suntane iyo masuntane dadka afka muxuu ka baxa la oranaya may iyo maxaa tiri laakiin de hadal warmurtiyeedka marka laga hadlayo iyaguba waa hadalka caadiga ahaye warmurtiyeedka intaasba warmurtiyeedkooda marka laga hadlayo suntane iyo masuntane u kala baxaa masuntane waa warkan caadiga ahe suuqiga ah aanu isaga hadlayne war hebelow halkii u kaalayo yaa maanta xaggaad qabatay waxaa waa hadal mar aad adeegsatay laakiin daad mar dambe u baahnayn masuntana la yihahdaa suntanena waxaa la yihahdaa warmurtiyeedka gabayga geeraarka waxyaalahaas caadiga magaranaysaa dhaxalka geliya oo waa suntana ama hadda magaranaysaa erayada halmuceedka oo kale dibiga naas adag iyo waarta maxaa kulmiyey maahmaha ugama ujeedin gabayna may ahayn laakiin suntanaha gashay warmurtiyeed dhaxala imise boqolaasaqaasana laga tiray marka suntanahaasa wuxuu kala baxaa baa layahaa tix iyo tiraab tixdaa iyo tiraabtaa midba toddoba u kala baxdaa baa layahaa daba iyo daba haddii aad gargaran maayo laakiin midba toddoba u kala baxdaa baa layahdaa tixda waa gabay gaaraar magaranaysaa jiifto halka yihahdo waxaasoo milan tiraabtana maahmaahda iyo magaranaysaa sheeka xariirada iyo waxyaalahaas xaggaasaa lagu tiriyaa waxyaalaha ku dhigaa magaranaysaa murtidaah kale yaro marka toddobada tixda waxaa laysku yihahdaa maaso ninka intaa yaqaanaa ama waa tixiyahan ama waa maasayahan laakiin sugaanyahan maaha abwaanna maaha
markuu intaas yaqaano maasan yahan yahay oo toddobadii kaleo talaab tahay in uu ku darsado toddobada iyo toddobada ahaa waxaa laysku yahay sugaan markaasuu sugaan yahay noqonaya qof haddana toddobadan tixdaa ama maasadaa qofkii yaqaana maasan yahanka baa wuxuu kala baxaa layahda laba waxaa la yidhahdaa hal abuur iyo raseeye raseeyuhu wuxuu ku gabyaa waxyaalihii la yaqaanay guri iyo rati iyo baabuur iyo gabar iyo hal iyo geed iyo waxaasu adeegsanaya intaasuu si farshaxamaysan sugaamaysa isugu keenkeenaayo wuu gabay ka dhigaa waxaa layihahda raseeya layahda kaa hal abuurkuna erey cusub buu samaystaa hal buu abuuray wey macnaa hal abuur erey cusub buu samaystaa oo macnaha tusmaynaya magac tusmaeya ah wixii tusmaynaya sida hadda reego ogaas oo kale cirka oo gadawaamay dhulka oo ganfeliyey dayaxo galka waayey marka dhulka oo gadawaamay gadawaan hadda diliyada wax macnaha jiray oo dadku adeegsan jireen maaha waa magac tusmaeya isagoo macnaha u saartay dhulka oo ganfeliyey abaarda macnaha toorel ka kaceen saasoo kale ayay u samaystay shimbirahoo burba dhistaan shaada laamaha waxay ubadka shabaq ubigteen shucuubta laalaada inaan cadur shilaadaynin bay kaga shareereen shilaadayntaasa samaysta ninkaasu magalaysaa hal abuurku waa ninkaa qofkii oo la yimaado ha erey cusub la yimaada oo markaas sidaa ku sugaamaya kaasa hal abuurka la yidhahda markaa sugaan qofku wuxuu sugaan yahay noqonayaa toddobadii tixda ahayd ama maasad ahayd markuu haysto u maasan yahay noqdo toddobadii talaabta ahayd uu ku darsado ya waa 14 shuruudood baa layidhahda markaasuu sugaan yahay noqonaya qof abwaankuna wuu kasii sarreeya oo abwaankaas afar iyo tobankaas shuruudood ninku sugaan yahanka ku noqday baa say hal shuruudo u noqotaa ya marka maxay ku kala duwan yihiin hal abuur iyo abwaan iyo de waxay ku kala duwan yihiin abwaan gabayaa maaha abwaanku inuu gabyo abwaankuna noqdo shuruudo badan bay leedahay hal abuurkuna waa ninkan sugaanta uu kusii dhex jiraayo waa ninka eryadaa soo kordhiyaan kuu sheegay sugaanyahana waa kaa kaloon kuu sheegay abwaanku marka waxaa layihahdaa horta waa ab waxwaaniya waa ab waan waa ab waxwaaniya ya haddana markay saa tahay de hablihii baa soo geliyayona de ab waxwaaniya noqon maayaa la moogta shuruudaha markay waxaa layihahda waa shan shuruudood baa layihahdaa hablahaasoo iyada buu la marin karaa abwaane de ab ma noqonaysaa horta ya ido habar ma noqonaysaa ya habarta dadka waxay umaleen dacaya inay tahay umaleen habar markay yahay maya habarba hadda iyo habara habarta hadda waa sharaf weyaan qofka la siiyay haddii habar lagu yidhahdo waa hab iyo bar laysku keenay waa habar habka yaa barad ubadkiyay maha sohoyada ma barto habar saasaa loo yidhi marka habarti ba'daa lama laabmaysaa umayartu cisan soomaalidu habar ka dhigeen mid bay ku oranaysaa habar la yidhahdo cajuusin la yidhahdo kaxiga ya lakin waa sidaa habar waay marka habar waa habar ya marka waxa weeyaan marka abwaan waxaa layihahdaa gabay baan ka tiriyay dadka horta shabaax la lihi jiray abwaan anoo intaa arkay macnaha dad sida abwaanka iyo waxaa loo adeegsanayo marka waxaa layihahdaa dalyaqaan dad yaqaan dhaqan yaqaan gar yaqaan sugaan yaqaan haddana shantaas shuruudood markuu ku nasado ninku abwaan noqdo inuu gabyo keliya abwaan kuma noqdo inuu magaranaysaa sugaan yahan yahay abwaan kuma noqdo inuu hal abuur yahay abwaan kuma noqdo laakiin shantaas shuruudood waxaa layihahdaa marka dad badan oo magaranaysaa cilmi ula sugaanta iyo abwaanimada iyo waxa aan weydiiyey aan la kulmay aan la kulmay aan la kaashaday marka sidaa weeyaan halkaasaan labaxayaa waata waxyaabo badanaa kaa faa'iida kole daawadayaashana waxaa rajaynayaa in la eg inay kaa faa'iideen waxaa u laabanayaa hal abuur nimadaada lulu lulu horta hadaan kuwiydiya mataqaado maxay tahay macnaha mar lulu anagay daawadayaasha inaa barbaadi nimbasi wiyiri soomaa nimbasi wiyiri macnaha anu aqaano macnayaal aan ahayn in leedana waa laga yaabaa waydan aqoontiida ma ka hadlay anigu macnoyaal badan aadyad amase midka uu gabayana ku socdo aad ogaato aadyad horta lulu waxaa layihahda waxyaalaha jilicsan baa layihahda oo hungurdhubuqdo waxyaalaa layihahda oo kale ya hungurdhubuq iyo jandhubuq iyo maad baashaa hungurdhubuqda waxyaalaha layihahda macmacaan ee magaranaysaa sida ruuxada bislaatay oo kaleeta oo magaranaysaa amada moos oo kale kaasaad garanaysaa waxyaalaha jilicsan lulu waxyaalahaasa layihahda carabi ahaanna waxaa lay waxyaala kale waa layihahda ama waxaa maqlay miro ka mid a miraha beerta jannada baa lulu layihahda marka gabayga waxaa layihahda lulu wuxuu yidhi rag hadduu ku loolsamo murtida lacdanka iyo goobta weligayba waa loogan jiray maalin libeeneede nimow gabaygu laa kaga jiriye loolli ma ahayne lali iyo nin loogaga hariye laashin baan ahaye kumana loglabee hadalka waan kara lileeyaaye
hadba kii lixdun baan markaa dhab u lifaaqaay liishaanka waa dhangana laabud bay noqone balan liiga maantana mid baan soo liglega yahay ummad laabtay dhaqankeedii oo lumisay taariikhdii oo liilkii fiirsaday hindiga loofafkiya beent oo laacib wada daawadiya laadka iyo goolka nin kastoo u limi raadiya wuu ku lumayaaye iska la xawso mooye si kale laangarrow noqoy iska la xawso mooye si kale laangarrow noqoye laqwi duul siyaadsanahaya guul ma laasimo e laqan iyo waxay wada noqdaan loofar iyo tuuge hadba laambadoodii iftaa layrku damaya kala leexadkoodana dugaag loo hayaa jecele mid kastoo la leentaba mid baa sii legdoo rida e oo waxaad lahayd iyo hantidii laalayo raba e inaad luqunta laalaadisa liqliiqadkaaguna dad buu laabta kiciyaaye oo waxaad lahayd iyo hantidii laalayo raba e inaad luqunta laalaadisa lagu ducaystaa lamaanuhu dadku soo harkacay laanku qarin waaye hadduu luqiyo mermeeri jiray laamiga iskenye kolse hadduu xisku u lidan yahoon liidan madaxoodu locfa uma hawootin dadkii leebiga ahaaye anoo layli kara ee ma dhahdeen waa kuloodinaye marse haddaan lixaadkayga baro laas kuray noqone waa kenya yabaitankale marse haddaan lixaadkayga baro laas kuray noqone liig iyo laxban kalan ihiyo lebiya geed cawse waa meel libax dega haddaan lowga soo dhigo e liig iyo laxban kalan ihiyo lebiya geed cawse laakiinna lama doonayo oo waa lisaan jabane lilaahida xaqiiqada ayaan laba lisaynaaye soomaalidu laciif maahan iyo liita weligeede leexada dad waa kaga tagtaa maalin lays helay leexada dad waa kaga tagtaa maalin lays helaye weligeedba leebkay gantaa laabad mu noqon lalabaha colaadeedna waa laguma loodshaane libna lagama hoystee barqaa laga lugeeya waxse tara ka licda markay lahan abuuraane oo ay lugooyiya iyagu lur isku beeraane nin walaalkii leebka u sita oo loogayaa dilaye luxudkay u qaybinahayaan loodkii soo kacae intay labalabayn iyo bilaash tayn ku luminaysay libinteeda cadowgii nibcaligiisa soo siiyey soomaaliya midkaa kula legdami hawla leensamini mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale ha u leecinay cadowgu waa soo lixasday likaacada colaadeed markuu gelowgu looyaano ee leebka layskula bixiyo waranka leelaysan kolkuu sooma laabtuhu indhaha libiqsiga u diido nin lulmooday waa nacas hadduu ladana yeelkiiye uma dhadhamo geesigii cadow ku laalmaaye mana laama doodsado ee wuu labalegdoomaaye laabmeerku kama haro shardu libinta gaaraaye ha yeeshee liciif weligii waa labalabeeyaaye soomaaliya midkaa kula legdami hawla leensamini mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale ha u leecinay cadowgu waa soo lixaadsaday ayagoon barqadii soo lalabin laacdana iskeenin inta liita aan leenahay nagu liqdaaran mid walbana lisaankooda wawliin macaan badane laqbaday ku soo shubay ayuu nagula laabtaaye si uu noolu gooyo iyo dulmay lacag ku siiyaane asna wuu u laalaadsan yahay laafatada jaane luqluq buuba ina dhaafsadiya laanta jaadka ahe soomaaliya midkaa kula legdami hawla leensamini mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale ha u leecinay cadowgu waa soo lixaadsaday dhaqankeeni lumi oo casray nagu lulayaane lahjadii afkii aan lahayn laaxin bay gelini languish ayay nagu dhahana mase leesoone libaaxi iyo aarkaa naqiinoqoyay laayoone da'yartina lufkay moodayaan shay lilaahiyahe waxaad ilmaha garanaysaa ilmahay qasaya ma ilmaha da'yartina lufkay moodayaan shay lilaahiyahe afkan luuqa galay bay rabaan una la xiibaane haddaan laysi qaban iga wallan lagu ladnaanayne soomaaliya midkaa kula legdami hawla leensamine mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale ha u leecinay cadowgu waa soo lixaadsaday khamri lagu ladaabtiya balow keenay laamiga e da'yartina aqliga looga lumi libir daroogaahe lufaaf iyo hadday dhiiri iyo libiq cantoogaane laclac bay noqdeen goorta ay luluga jiideene maskaxdoo lusqaanta iyo lurka lala jeclaadaaye soomaaliya midkaa kula legdame hawla leensamine mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale hawliicinay cadowgu waa soo lixaadsaday libiriya kalluunkii jiriya laasta badihiiye ka ladaabtay goortay arkeen laayacnaanshaha e laalaabadkooda batiyo soo lugcelintoode hantidaan lahayn baa intaa loo dan leeyahay soomaaliya midkaa kula legdame hawla leensamine mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale hawliicinay cadowgu waa soo lixaadsaday waxaan dahab lamaan iyo lahayn laaga iyo buuro inuu labalisuu doonayaa lahan allowkeenye wax kastoo luqmaad lay rabaan inay lahaadaane haddaan layska qaban iga wallaan ciir la lulanayni soomaaliya midkaa kula legdami hawla leensamine mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale hawliicinay cadowgu waa soo lixaadsaday dadse qofkii aqligu laalan yahay liifadii jarane leggi iyo baruurtiiyo isagoo laqanyadii haysta ayuunbaa laf lagu daaliyaa meel cidlaaligane weligiiba luun baa dibnaha loo marmariyaaye lista iyo labeentana dhan baa lagala leexdaaye soomaaliya midkaa kula legdame hawla leensamini mar hadduu kuloodiyo adaa laasimka u yaale h
hawli cinay cadowgu waa soo lixaadsaday waxba salluuqda saarnaan mayo iyo laanka maasada ee wax dhan buu abwaan idinku laray lowrar waana ahe ana looxa kaan kuugu dhigay laaya caw darane haddaad hadal lilaahiya bulshay laabta gelinayso amaad leedihiin dhego wakaa kii lulu ahaa waxaan jeclaan lahaa inaa nosha taarays gabayga geeraadka iyo maasada inta badan aad ayagu aada leedahay ee ma jiraan kuwo si gaar ah ku taabta ama si gaar ah aada xiisayso hal abuurnimo markii la kee ku fud ha marka macnaha la hal abuurayo horta waa godad weyaan kala duwan anigu taa gabay u jeclahay marka aan wax samaynayana isagaan u jeclahay inaan wax ku sameeyo laakiin dee godad badana ka fog way jiraan oo hadda jiiftado kale geeraarkoo kale waxyaala garasa masafadoo kale way jiraan oo waa ka eray oo yaryihiin oo ma garanaysaa waa ka miisaan yaryihiin way ka gaagaabeen ka miisaan yaryihiin oo halka gabagu qaafiyada qaafiyada labada mar ay soo noqonayso kuna ya halka mar halka mara way ka fududya runta marka la laakiin marka waxaan wax ku sameeyay markaan eego gabaga inta badan maasooyinkana waan sameeya maasooyin badan waan sameeyaa iyo garaara iyo intaba laakiin waxaad weydiisay moogtahay gaar ahaan markaan ahaa ha aada u xisay gabayga ahaa ma jirtaa gabay inta bilaabay dhamaystirkiisa ama kugu adkaaday ama inta agu aan la kaashito isaga kuu dhamaystiray ama inta lagu bilaabo adigu aad dhamaystiray maya ma garanay gabay intaan bilaabay aan dhamayn kari waayey ii bilaabay ama aan dhamaystiray qof intuu ila yimaado yidhaahda war ila arag macnaha waa macquul wax la samsameey ha dhamaystiro waxiisa hadda isaga aleh laakiin dab intaan marna qof ula tegey dadku waan u tegay abwaaninta waaweyn oo kale iyo waan iga arkay waan ilahaa waxyaalaha laakiin ii dhamaystira iyo qofku aduu fikrad ku siiyo erayada dad hal abuurta adaa samata kala muugta ya adu inaan humaag qof weydiiyo aan idhaahdo maya wax kabedel ahaan wax kabedel ahaan wuu la jeedo laakiin tusaale ahaan abwaana waxaan jeclaystay inuu gabay uu alfo gabaygii markii uu qoray wuxuu jeclaystay tusaale ahaan careeso agtiisa fadiyo inuu dhaho careeso bal gabayga adigu qaado oo sii dhamaystiro dhaankaas wali ugu jeeda lakiin maarag ilamasoo gudbana waa tahay sheeg qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay kolley waxaan soo qabanayaa sida dhaanto waa talo sida dhaanto waa talo sida dhaanto waa talo horta waa maaso waa jiifto masafa ah masafa hadii layihahdo waa jiiftadii un laakiin hablaba dhaca oo kale u dhacaysaa manaa hablaba dhaca sraacaysaa dibna gaba yar baa ka raacaya oo isku rugaysaa waxay ka hadlaysaa wax kale ka hadlamayso afkay ka hadlaysaa afka waxay uga hadlaysaa anoo af baan leenahay af haddaan leenahayna sababa aan la gaarin ba anoo afka mulaaxdiisi iyo ma garanaysaa murtidii naxwihiisii murtidiisii sababa aan la gaarin afkii oo magana sidii la rabo laga yeelayo yaaaka yeelayso marka waxaan siday bal da'yartan oo kale bal afka haddaad maaragtay waan waxba kale hadda afkii oo kale kumaan soo kordhinan anagu laakiin de waan ku waaninayo waan ku wacyigelinayo magaranaysaa waan gubeeboun bay ahayd olola afka macnaha magaranaysaa afka aan afka ugu helinaya ahay marka wuxuu yihi niman yahow saleydi iyo maasada silsilada markii aan ka soomo sanqadhooda daayaba dibna saaxadiibi iyo carabkaa sameeyo saqda dhexe hameenkii sare ula dhawaaqo samaanta iyo xumaantan kala soocayaayo sunta iyo samaanta iyo xumaantan kala soocayaayo subagiyo waxaas wuxuu yihi samaanta iyo xumaantan kala soocayaayo subagiyo mariidkan kala saarayaayo dulmigii sirtiisan saymagelinayaayo samihiyo wanaaggan sare marinayaayo runta kama sariigta waxaan saa ka dhahayaa ummad waliba siiqada lahjaday sameeyaan iyo sawracooda iyo sinjig iyo afkooda lagu soocayaayo sumad iyo astaanahe soomaaliya midka anagu hadduu suubanaan jiray berigu samaysnaa haddii uu sarrayn jiray siigad iyo boork iyo saxaradana laga jiray inuu maanta sigan yahay amuu sii socday tegiy salka ceel walwaal iyo inuu galay sursuuraha inuu jiil sigsaago kala sugurdahaya geedaha salkooda iyo sarmaanka iyo galoollada xarig loo sameeyey iyo saddex dhiigla kula xiray xarig loo sameeyey saddex dhiigla kula xiray dhallinyaradii samanka iyo sannadahan ilmihii kahay
sawdkii warkoodiisa rigliyo inuu yahay sifo waxaan lahayn iyo inay isaga garsheegaan boqolkii la suga iyo tiradii sinaatada saddex iyo inay laba saxayaan ujeeddada inta kale saleeliyi hadal aan salaysnayn subaxii yimaadaba inay sacabka tumayaan sanqadhooda gaalada inay daba susmayaan erayada sabahan iyo hadallada sibaabka ku sifaadidoodii inay sax umaleeyaan afka lama segsaagay in siyaasigii dilay misna saxafigii uu sirqiyee daldalay badi dayartina sifraafkiiyo ku xiran santuuqyada dayartina sifraafkiiyo ku xiran santuuqyada sule wixii ahaa iyo sooyaalkii inuu lunay hidahaynu sudaynayay inuu sayrma dhaqankii allaha samata bixiyey inuu saaran yahay doomo nin indhaha ka saabto sillanbaan arkaynine soomaaliya dhammaantiin sida dhaanta waa talo afartaa sifeeyo saxayo dhammeeye haddaan eega sadar kale waxay tahay su'aashan afkanagu masado iyo wax sunuudigeysa afkanagu masado iyo wax sunuudigeysa suuriya anfacaya ma wax laysa siiyaa ma wax laga saqsiqa ee suuro looga cararaa ma wax laga sariibtay afku saari waayaa ma saxiix ajnabi iyo warshishaya saafaa mase samafalkeen iyo sumcaddeenna weeyaan hadal laysma saaree kala sooca erayada mid waliba siduu yahay u macnaysa sadarada wax la yidhi samaan hore damac waa siloon yahay lugti sare u booday tinta madaxa lala simay sahal inay murgocataa war saxiixa weeye ilbaxnimadan lagu sabay inta maankasabiga waxay socota ee gaba sidan bay ahaatay haddaan laga sariiliyoon arrimuhu sawaabmee soomaaliya dhammaantiin sida dhaanta waa talo afartaa sifeeyo saxayo dhammeeyey haddaan eega sadar kale waxay tahay su'aashani see you again iyo sorry ma hadalba sandid iyo bicoustany ma wax noo sugnaadaa singulaartanbaas iyo single maxaa ugu haysaa sarbalaastan badati iyo secretariga waa maxay maxaa ruux sargaar iyo soljarka u adeegsaday sir kastoo la goobo maxaa sirkin loo yidi sanqaraha shiiyi meynala saxnaadeen ingiriiska sahay iyo misad baa ka dhigateen waxba sayaana seetada sarlaheeda badinine seerida halaad iyo dadka soofka dhaqaye hadba meesha saymuhu salka dhumucda geeyaan socodka iyo horseedka iyo sahanka iyo guuraha isa suranta geediga u xirxira sifraarada marna samanka jiidaal sayrina iyo dhididkee socodkiiyo boqoolaha suudig iyo kulaylaha saraf iyo sukuli iyo isku sida dulduushe sudda ceelka gebiyada dhexda wada sursuurta salka laga dhuraa iyo sarsarkiiyo makaabada sarta iyo maqaarkiiyo suwaxanaha kaga caba hiddahooda saxan iyo dhaqankooda wuu sare saqmiga iyo waraarkiiyo suntu waa magaaro waxna siray afkana sabay inta suudka xiratee soomaaliya dhammaantii sida dhaanta waa talo hadal sugan oraas markaasu gabay gelaya maca hadal sugan oraah suuban iyo weero kala socan murti saxar la sugan malgela sadarra miisaaman war sarbeeba duurxulaasan dahan diluc ku saynsaaban sifo muuqda saadaal fog iyo taxano soo yaala xarfa siman saf lama laabma iyo soo noqnoqodkooda fal socdiya salkii lagu wadiyay eray sargoynaya sababeeye weer sahasho iyo carafyo loo saaro suureeye iyo saafe iyo sogordo ku muuje wadartoodba soomaaligaa lagu saleeyaae afkeennay sallaamo u yihiin saacad iyo goore sido iyo gadaan weeye iyo saabab loo xiro e sido iyo gadaan weeye iyo sabab loo xiro e saa niman u baranow inaa saydho waa qalade sarsariigu waa ceeb sidiisabi caruureede barsegsaagayaa jira waxay sixi karayeene saxariirsigay moodayaan samiya raynrayne qof sirgaxay afkiisii mid kale saafi kari waaye sumcaddaada lama iibiyo iyo magaca soomaale 80 iyo dhowr sano haddaad sabadka meerayso waa reede qurbaheedna baa ku maqnaayan hasu afigu waa lumay 80 iyo dhowr sano haddaad sabadka meerayso hadba qoon saleela ah haddaad daba saqlaynayso ma sabahanto ee dhalashadaa way sawiran tahay sajuuddaay ku taallaa cidda saan ku leedahay sadarada horaa laga gartaa sawdkaad odhane sinjigaaga lama duur sinjigaaga inaad laayacdaa waa sarkaanimo ee ka sariigta weeraha qaldana way sirayaan wey sidaa waa iska ilaaliya haa dee waa tahay gabagabada barnaamijkeenu ku sii saqayna weli jacayl ma sheekaysateen jacaylaa mushaakaysateen weli mana jacayl yataas waa hol weyne waxaan arkay gabayadaada mid ka mid ah oo geeraab khiyaano jacayl khiyaano jacayl intaynu gaarin horta adigay jacayl mushaakaysateen ani jacaylka qudhiis haddaan kala sheekaysan kara warida ama dhihi lahay haddaan sheekaysa aqaanka inaad waxaan dhihi lahay iga tag baan dhihi lahaa muslima daata inaad wala meel la sheekaysa marmaraa lala sheekaystay kolay abuuradana way kaga sii dhow yihiin ha kaga sii dhow yihiin marka khiyaano jacayl khiyaano jacayl wuxuu ahaa geeraar weya horta wuxuu yidhi weligaa inta qooqday oo quraysh raadisay fiican midda aad quruxay iyo qaaligiida ku haysay mid xuno isqalloocsho qasnadii lacageed iyo efc ku qaraatay inta jeebka u qooyo jalalaato qabow iyo qara meel lagu iibshay ma ku qaatay bajaaj
qisawe iyo xanuun loo qalbigaaga wax yeeshay iyadoo la qoslayso qoorta qoorta u saarday ma qabteen indhaha arrin weeye qaraaro inaad qowl ku dhahayso qasab weeye kulliya ma la qoortay sheeko dabadeedna quftiibaas qaadqaad ma bilowdo marku quursatay aya ciil intaad la qandhooto qol harkii isku tuurtay qaribaadna ku gaadhay jacayl weeye qallaylo qaawanoo waxba hayno qarash baanad lahayn ma qanintay dibna oo ma isqamiirisay aya nin kastoo ku khasaaro qabanqaabiya howl boqorsho waa ka sameeye qoraxdu casir liiqa inta doonatay qaadoo qayb ka jeexday mirduuf qayraad ma u saartay markii aad qac ka siisay qaraarkiina ku gaaray ma qiyaastay balaamka qayraha kaaga horreeyo qaylin maugu dhaqaaq waa qasiido marqaane qaacid weyey ma baartay markaad qeexday dhammaanood qiimahooda ogaatay qalinkaagu ma sheegay in qiyaali haweenka lagu qaata hankoodo qalbigoodo beento u gushuuc yaqaan dabadeedna qiyaano qun yar moolo dhaqaaq mid yaroo qalanjaahu qoys u doontay edeg inta qooratay maalin qiiro aan dhab ahayn iyo qanciyay qanciyay iyo quruxay malabay iyo qumanay dahabay iyo qamaray dayaxay iyo qaaliyay ma ku waash ma u sheegtay quraanshi iyo qudunquuto islaysiyo qoraweyto dagaashi iyo qadigeeda ku yaal iyo qaba awrta la saariyo qadigeeda ku yaal iyo qaba reera tusheen iyo qabaal awrta la saariyo qansa cooda ku roon iyo qarabeeda ku yaal iyo qollee xaafadda mirtiya qorax joogta harkii iyo qabow soo dhaca fiis iyo qol hamiinka la seexdiyo dhar khafiif la yidhaahdiyo dahab boorta ka muuqdiyo kaba qoobka ka dheer iyo qasil booter la moodo intaasoo kale qayb iyo qaar kaloona ka seeno qasqasoo isku kantay mauga qaaday albaabka qacintay oran gaadho qalbigeedu la yaabay waxaad ku qubaysay makuu qaaday jacayl adigoon qadadaayo u helaynin quraacoo qayd u iibin karayn ma qalqaalisay guuroo qodbadii meheedkaaga iyo qabiltu ma isku xigeen dabeed xoolo qaraabi iyo qaaraan reerku aruushiya qardo meel laga dayntay qurbaan maugu samayso qoys dhan maugu abuurka wax kastoo qallib maayo ama qayr iyo wanaaga horebay u qornaydo qadar weeye ilaah adaasa qoortay amuurtii inay qaani ku raacdo qaadin laysku dacweeyo qaxarka u bareeray inantii u qushuucday qabowgaaga shalayto qosolkaaga run mooday hadhow ma isqabsateena qarashkii cidda keen iyo maxaan quudanayaa iyo xalay waa qatanaa iyo qayloon ma bilow naorad ciidda qariida quusan maugu jawaabtay waa qiyaano adduuno qof walba dhini ciise haddii uu dabin qoosho qatar weeye jacaylkii waaba la isqaldayaaye haddii aanan khasaaro uga jeedin qudhaada qun yar baa la socdaaye intaan qoofka shallayga iyo qoomaynta hadhowta lagu waan isa qaadan qaska ma la yareeyin yaa jacayl saas masuuliyin badan oo dhacay markaa tirjumi haddii nacareysa haddii aadan qofkii oo jecleed rabtid inaan guur iyo mustaqbal wada samaysata aadan u heli karin quudkii oo cuni lahaa ama la biilo lahaa soo dhib kale maaha iyadana waa dhib kale maxaa khiyaano jecel loogu tilmaama maya horta wuxuu ka hadlayay gaarkan qasooyin dhacay iyo waxyaalo kaloo macnaha muuqday markaasoo bulshada ka dhex jira ya ila sugaan dadka markaa waxay macnaha wacyi markaas jira ka turjuntaa muugta waa kula fahamsan macnaha haddii qofkii bil uu waayo uu gurigiisii noloshiisii uusan ku filnayn muxuu marka khiyaano jacayl uu uga tilmaami karaa de waa khiyaano jacayl horta jacaylku khiyaano kama dhamaadaba isaga markaasa waa taliyada hablaha hablaha beena waa lagu soo xero geliya runa waa lagu dhaqaa taas sida loogu fashilmay ka turjumay ku turjumaya gaarkeel marka marka khiyaanada hal dhinac kama socotay waa labada dhinac dinac walba ka socota ha dinac walba ka socota hadaa kula fahmay weli gabayadii aanu kusii jirnaa inta ugu badneed waan ka baranay halabuurka kolow wuu daa yar yahay waqtigiisiina ma gaarin aan wax badan kafaa kasii faa'iidahan inkastoo hadda wax badan kaa faa'iida balse gabayadaadii maadaama gabagabada barnaamijka aynu kusii dhownaan waqtigana uu naga sii dhammaanayo aan jeclaan lahaan inta badan hal abuuradaada inaan barnaamijka qaybaha ugu badan ku qaadano guur aad ka la'aado macnaha guurkii kaa carareysaa dhani guur aan kala aado horta marka la yihaahdo soo waa gabay laakiin waxaa jira guur aan kala aado dadka markay maqlaan waxaa kusoo dhacaya gabayo hore oo la tiriyey oo guur aan kala aado la dhihi jiray si wanaagsan ciwaanka macnaha isagay ha iyo araga guur aan kala aadoba si wanaagsan allahu naxariistee nin la dhihi jiray sharaqbeen waa jira oo soo bilaabay gabay la dhihi jiray guur aan kala aado iyo gabay hore la dhihi jiray dool aan ka ahaado tiriyey kabacdi rag badan ayay waran garanaysaa aw yuusuf barre iyo cabdiqaadir xisni yamyam iyo baayo waan soo waday mitin kasta mid kasta habeen markaa uu soo gaaray guur aan kala aado intoodii uusan garanaysaa u ka hadlayay gabar iyadana xalwo burxan inay leedahay ahaa xalwo burxan cali baa leedahay umanaya iyadoo ragga tiriyay anigu kuwaa saasaasa guur aan kala aado adigu waa gabay soo socday wey gabagaasu ha anoo marka intaa kasoo gaaray baa dhankiiyo makale anu kula qof walba anada wuxuu ka hadlayaa dadka isagoo markaas jiilka uu soo gaaro iyo kuwa u arkayo macnaha inuusan guursadeyn uu yahay guur aan kala aado
marka wuxuu yidhi isagii gabayga dheer noo tirshiya guur aan kala aado ee kala gure dumarka yidhi badiiba waa gaasir geeriyooda oo aakhiray galabta joogaane aniguna intaan gees maray oo gooni kaga leexday oo aanan geyaankooda rabin goobta ballankeeno gabdha waa la maamuusi jiray goor iyo ayaane gacalkii dhaliya waalidka loo gunayn jiray gabaatigana loo dhiibi jiray gelin daraareede hadday beledka soo wada galeen gebi ahaantoodba oy geniga lacageed rabeen guur aan kala aado middi guudka weyn oo dushiya garabka xoogaystay sida jeerta goolka ah middii ganacu weynaaday ee genafka buurtay ishana guluc ka siinaysa waa bahal geyaan laga dhigtay guur aan kala aado midda gelinba meel joogta ee geesba maru duusha ee gaadmo baratay ee aqoonsaxa gurigaaga intay garacyo ii keeni lahayd guur aan kala aado midda guriga taal caatifkana gurada loo saaray oon gabanadeedii ilmaha gelina eegaynin intii aan jikada geli lahaa guur aan kala aado ilmaha daacaysaa haade intii aan jikada geli lahaa guur aan kala aado waagii gaduutaba midduu wiil garbaha haysto gabalkii dhacayana mid kale gacanta soo jiito intaan gaar ka hayn la iyada guur aan kala aado aan wardiye ka noqon lahaa iyada intaan gaar ka hayn la iyada guur aan kala aado wuxuu ihi diyaanada middii gadata oo maraysay guudkeeda giirkii iyo jirkeedina rogta ee gaalo u ekaysay intay cudur usoo gelin lahayd guur aan kala aado tan ma sayrku galo oon inaba joojin godolkiisa markii aan ficeeda u gudoon gabar u haasaawo guryan iyo guraabaas middii gunanoqee rinta godollaha ma yeeshaayana guur aan kala aado idan cilada taagan waxay tahay hablina waxay leeyihiin in nala guursanaya ma rabno raggana waxay leeyihin naagana gabara nala guursanaya ma rabno ana marka waxaa ihi haa godadaha wayn wakhti helaa godadlaha ma yeeshaayana guur aan kala aado gidda qansaf rabaad middii dhan isu goobaysa sintaaglaha gireefka ah middii ganafka taagaysa kuma waarto guurga dhaqsad kale gadoontaane inta gocasho igu riibi lahayd guur aan kala aado midda guuxa badan oo dadkii guusho dariskeeda oo galab walba iyo subax naflaha gabangabaynaysa intay qaan isoo gelin lahayd guur aan kala aado garoob tobandii oo soo dhasho guuta daba joogta oo gelalefayso wax badan gebiya soo laacday intay gabanno igu korin lahayd guur aan kala aado guunyada la siiyey midaan geela dhaqanaynin oon ariga goosmiya ratiga gelin la doonaynin intay cay igaarsiin lahayd guur aan kala aado gabaad iyo middaan ii dhigan golo ardaa weyn leh oo aan gasada ii dhigeen goray dhanaankeeda oo aan garoor iyo karuur gaawuhu u xoorin intaan gaajadoo dhiman lahaa guur aan kala aado middaan guriga gees iyo ka gees gabal marimaynin subag lagu gabsiiyey midaan carar la gaaraynin oon ii gigsiin oon ardaa go-aan u yeelaynin intaan gagacidlaa jiifan laha guur aan kala aado gidgiduudka tii iga tagtiya waaga galacdiis gabalkuna hadduu dhaco ciddii reerka gelinaynin ee geef wareegta harkii suuqa galowaysa anoo gogasha joogiy cilada gelingalxoogeeda sida goreyga awrkiiyo ratiga geela laga reebay inta aan guluuli cilaha guur aan kala aado wuxuu yihi googa a middii caysato qaadka guranaysa sigaarkana gagsiisa tabsiin gowska kala daasha sharafteedii bay gabawartay guur aan kala aado gambo iyo xijaab iyo middaan goonno xiranaynin dharka gabal khafiif iyo middii baati gadanaysa ee garanta soo xirata ee gigis ku siinaysa geedadiiyo naaskana banayn guur aan kala aado allah yaa middii gacalka iyo diinta garanaysa goobtii la joogaba middaan gaasir lagu sheegin in la kala go-doomiya midaan gef iyo ceeb raadin gunucgunucda hooseeya midaan badin guraabaaska nimo calafu geeya mid kale uma gucleeyeene allow hay gafsiinta adaan ku gelin lahay gabayada uu kaga qayb galayay barnaamijka fanka iyo sugaanta ee warbaahinta qaranka gabagabadii ayaynu isla soo gaarnay waxaan soo qabanayaa jaabur ayadaa noogu dambayso kolle barnaamijka jaaburku waa gabay caadiya laakiin qaafiyadii baanu ku socon hab shactala shactalaan uu usamaysan yahay waa jacbure marka wuxuu yidhi jacbur gabaya waa marin aqintan iyo haabiil da'da iyo ma'd iyo thinka iyo laanka iyo wow
kolka anigu sheegsheegaya faraha taagay sida xoon dagaal iyo shimbiraaq ay la kicinayo ama jiir xanaaqiya bisada meel cidla aboban qubta iyo qacad iyo gawda iyo diriritayaqa buska iyo habaaska iyo lufka iyo qeydka kor u duula farda cararay waa moodi jiray dariska yaabaaya waxaanse shalay ka doondoonaya maanta iyo caawi ama aan u xuurtoonaya inan yar weeyaane jacaylkan haddaan sheegto waa laygu soo didiyey haddii la eryado fadalka waa rida aqaanaaye kolkan orod idhahdana lagu waysibanayaane markaan horay u booday gadaal jag u yidhaahdaane fakan waayey xalay miyaan muufa ku cashay haddii faraha layskula tagana waan ka badiyaay col dagaal usoo qayshadiyo weerar mooyaane raacdiya niman dooxa taba waabin baan ahay inda farakagelis waa aqaan caynka u yahay turiyada markaan ganahay iga baqayaane dhagaxyada mugdiga anigu waa ridi aqaanaay nimankana asxaabaan ahayn mala dagaalneene musuq maasuq waa igu diriyay cadow dhexdeenaahay awal horena way isxagan jirnay waaban la ogeyne aniguna shil iyo dhiilo iyo xinif ma doonayne maskiin baan ahaa oo naflo waa yaqiinsaday hadba kaila joogiya martida waa tixgeliyaa qof walbana siduu ina dhashaan laba kun siiyaa xumaan layga baayacayfe waa layga helayaa ummaddaba qofkii kibir badshe laygu soo waaro mar hadduu soo aado ee layga celin waayo qaniyeystaya iyo si kale ugu adkaadaaba kabihiisa inuu xoraya hubanti weeyaan waryaan laygu fududaan in leengeesi baan ahay afartaa sidii geel baxsaday ma uga celyar horey baaba loo sii wadayay raadkii ma u laabta dalqaafka kuma fiicna iyo gabaygu boodbooda anigoo rag iyo nuun ka tegin caynu ku arush ila cadaalad baa samey xarfian kulmiyaan u yi gabay halcaf ugu waday ya anigoo rag iyo nuun ka tegin caynu ku arush sida shiik xertiisii watoo foox burburinaya ama suufi geel loo qalo yaro xadraynaya ama awr diraac qooqay oo dhabida sayraya ama gaari kurkuursadoo xiinta damin waayey ama oday qadhuushoobay oo gabar yar loo keenay oo inuu ciyaal soo noqday oo kuray ismoodaya ama naag garoob noqotay oo inan yar doonaysa oo laami kabar dhigata oo jaas ku gadanaysa oo loo iljabiyo hadhow lala ciyaarayo ama gabar dhibaad doonato oo tac loo jarayo ama ruux cagaar soo noqo yaro marqaamaya ama naag masayrto dadkii tuuryo kala daeshay gabaygayga quruxdiisa waa laga dareemaay buu hadduuse macalin seexseexashiya jiif ka bixi waayo ama uu wareego akhlada gelin ba meel aado qalad maaha goorta ardudu inay ciyaartahay ilmahooyood muqantahana waa sidoo kale gaari aada raacdeen hadday gabari kaa raacdo adna aad ka daba raacdo ood meel fog ula raacdo marka aad israacdaan sidii laba israacaya haddii ay nin kala raacdo ood raaci kari weydo cidna raaci may sida calaadelinta rugtahay inantaasi raacraacay oon meel walba u raacay ninka ha iska raacdee markaan anigu soo raacay haddii ay raac dhihi lahayd lamaba raaceene gaariga markaan raacay bay raacday duul kale raggana waxay ku washeen inay dumarka raacaane nin walba middaan raacdi buu raac isleeyahay haddii soo hortaan raaco waa raaci kari waaye midaan horeyba loo raacin baa la iska raacay walatii aan raacay haddii laga ka raaco isma raaci doonna haddaan aryamay raacdi qofku raba adoon rabin hadduu raba la joogaaga qasab lama rabe waa inuu rabida daayaa inantaasa rabay ima rabto duul kalaa rabee cidda ay rabtana waa ogahay rabitankoodii ayaday rabaan anigu mahasaan rabay ayadaa rabteen lama dilan rabitankaygii alla ilihi ma rabin inay cid kale rabay tidhahdaa bal maxaa rabaa nimaa la rabin rabi diwaa beerin jacbin halkaas oga gudbeyda waa tahay gabagooda barnaamijka marka caras iyo salaamaysa waxaa salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan gaar ahaan waxaa sii salaamaya ummadda soomaaliyeed gaar ahaan waxaa sii salaamayaa intii daawanaysa gaar ahaan waxaa sii salaamaya intii taqaana maqashada may aragtay gaar ahaan waxaa sii salaamayaa hooyaday macaan xadi maxaad cadiyey intaasay kaagana maa haadi dad yaa yaray goliya gonada sidoo kale waa ku salaamayaa waana kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan barnaamijka fanka iyo suugaanta uga qayb qaadatay guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo tabinta iyo soo saarista ahaa anigoo ah xamdi cabdullaahi xuseen dhanka duubista iyo farsamadan ay kala ahaayeen nasteexa cabdi jaliil iyadoo farsamada wada jir ay ahayd xayaad cajab iyo sidoo kale muuse cabdi cali guud ahaan dhammaanteen oo isku duuban iyo toddobaadka dambe hadduu ay baraali noqda nabi kariim. Yeah.